munaasabadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen taliskii hore ee qaybta 22aad iyo taliska cusub ee qaybta oo lagu qabtay xarunta taliska ururka 43aad guutada 18aad ee qaybta 22aad ay ku leedahay duuleedka magaalada Cadaado waxaa ka soo qayb galay taliyihii hore ee qaybta 22aad General Abdullahi Aadan Xuseen Ciro oo maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyay taliyaha cusub ee qaybta sareeyo guuta Yuusuf Maxamed Cabdul Qadir Kanti iyo abanduulihii hore ee qaybta 22aad gaashaan sare Cabdikariin Garabey oo isna maanta xilka ku wareejiyay abanduulaha la soo magacaabay gaashaan sare Xuseen Xoosh munaasabadan oo intii ay socotay hadalo kala duwan ay ka jeediyeen saraakiisha waxaa hadal wacyigelin ah ku furay taliyaha guutada 13aad qaybta 22aad gaashaan la dhexe Nuur Xirsi Wardheere Ilaahay markuu umada u cadeeyay wadooyinka wa anna hada siraadi mustaqiman u yiri wadadeedu waa taa toosan midaa la raaco u yiri walaa ta tabicu subula digdig yaalka leexleexadka oo shaydaanku ka leexinay umada yaan la isku qaadin u yiri hada waa cadeeyay wa fariiqun fil jannati u yiri wadadaanu tana waa fariiqun fil sa'iri u yiri tanu jannaday gashaa tanuna naartay gashaa u yiri marka anigoo nafteeda hormarinaya waxaan isaga digaynaa taqwada ilaahay ayaan isaga digaynaa maadaama marka meeshaan maanta saraakiishii hore mas'uuliyiintii qaybta taliyihii qaybta iyo abaanduulihiisii ay shaqada ka wareegayaan taliye iyo abaanduule cusubna shaqada lagu wareejinayo xafladda maanta iyo ciidanka faylkiisu wuxuu ku saabsan yahay shaqada inay sidaa ku bilaabato intaasi kadib waxaa goobta hadalla isugu jiray wacyigelinta ciidamada iyo dardaaran ay kaga tegayeen guud ahaan taliska qaybta 22aad madasha ka jeediyay abaanduulihii hore ee qaybta 22aad gaashaan la sare Cabdikariin Garabey iyo taliyihii hore ee qaybta 22aad General Abdullahi Aadan Xuseen Ciro waxaan rabnaa inaan iscaafino afa aliya masabax inaan la wada tagno adduunku waa isbeddel waxaan u milaynayaa raggii hawshaan aan isla bilaawnay heerka maanta aan nahay iyo heerka sharci aan joognay in difference weyn u dhaxeeyo ilaahay idankiisu waxaan rajaynayaa haddaad iskaashataan oo aad madaxdiinna adeecdaan intaan saddex jibaarkeedaad gaaraysaa marka ilaahay idankiis khayr badan baan idin rajaynayaa waxaan idin kala dardaarmayaa dalkii amnigiisu waa ka sii darhaya maahan wax cadow uu keenay qabaailadii walaalaheen ahaayee isdilahay marka arrintaasi looga baxo haddaad adunku nadiif ka tihiin waa laga baxaya laakiin inta qoloba mar u dhuumanayso wallaahan laga baxay marka waxaan idinku codsanayaa dagaalada sokeeye inaad inta karaankiina horta naftiina ka dhowrtaan labo inaad u caqli celisaan ayaga laftigooda sidaad horay uga shaqayn jirteen ood ugu baahnaydeen oo aad gaajada iyo cadceedda iyo dhaxanta ugu jiifteen inaad heshiisisaan ayadiina inaad sii laban laabtaan haddii ilaahay ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee qaybta 22aad sareeye guuto Yuusuf Maxamed Cabdulqaadir Kanti oo tilmaamay in aqoontiisa waayo joognimo ee dhanka ciidamada iyo waayo aragnimada uu leeyahay oo ay ka mid tahay xilal uu soo qabtay sida in uu noqday xildhibaan qaran ay noqon doonaan kuwo uu kaga faa'iideyn doono dhismaha ciidamada qaybta 22aad iyo tayayntooda waa isla hawlgalayna nin walba wuxuu galaya wuxuu gudo waan isbaranayna waxaan idinka codsanayaa bahalka qabiilka la yiraahdo qabiil iyo ciidan isma galaan hal qabiil ah qabiilkaaga oo alif ku siin kara ma jiro alif waxaad yeeshaan waxaan garaad lahayna garaadaan siinayna aas aas baan insha allahu waa buuxsami doonaa askar baan qoronaynaa ciidankan siyaadinaynaa muxuu garaadaan qaadanaynaa waxaan codsanahayaa inaad muxuu ahaa arrinka qabiilka la yiraahdo oo dadka duleeyey inaad muxuu ahaa insha allahu anna igu arki maysaan adinkana inaad muxuu ahaa dadkiina dhalinyarada inaad ka waantowdaan taliska cusub ee qaybta 22aad ayaa qodobada looga fadhiyay waxaa ka mid ah xoreynta deegaanka kooban oo galmudug ka tirsan kuwa oo gacanta ugu jira Al-Shabaab iyo in taliska uu si rasmi ah ugu howlgalo fadhiisinkiisii magaalada Dhuusamareeb Cabdullaahi Warsamo Roble Sub News TV Cadaado